bulshadii baraarugo baandheeya dadka baadi gooba ninka baahidiina bi'in kara beriga kii maaha way kala duwan tahay dalkana waxaa majaraha u haya madaxweyne dhiiran oo dhiifoon ee ka dhigay dalka mid mudnaantiisa leh maqaam sarana taagan mawjadaha adduunyadana kulli ay ku wada wajahan yihiin shalay waxaad ogeyd mumaathiliinta baarlamaanka idinkugu jira ha ahaadaan kuwa koonfur galbeed iyo weliba kuwa dawladda dhexe kuwa marka ay ka qayb galaan maqaamka caalamiga ah magacooda marka far waaweyn loogu qoro higaadku akhriyo haddii uu cali ahaana yidhaahdo cali maanta sidii maaha waa maalintii dhallinyarada bal eega baarlamaanka koonfur galbeed waa dhallinyaro wada mutacallimiin ah meeshii ay tagaan maanta oo ay kaga qayb galaan shirarka way ka dhex muuqdaan halka kuwii hore sidii shumac la shiday oo dabayluhu rogayaan oo kale ay durbadiiba dhalaali jireen taasna waxaa mudnaanteeda iska leh madaxweynaha koonfur galbeed oo u hiiliyey dhallinyarada isla markaana door muhiim ah siiyey haweenka Soomaaliyeed Soomaalidu kaadeen aragtay ka baxday kuftay kacday jabtay oo kabatay habiilba kala geeyay inka saarila waakan nabadgoriyo waakan isku keene waakan xildhibaanadii batari lahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya baaqaygu wuxuu yahay ma jiri karto qof bini aadam ah oo isu taagay xil haddana aan awoodi karin inuu ka falceliyo codkii la siiyey shalay waxaa marka la doonayaa oo la idinka rabaa in aad noqotaan dadka matalaya ay u dooranayaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya in oo noqdaan kuwo iyaga magacooda ku hadlaya maamuusaya mar walbana u taagan maqaamkaas quruxda badan ee la doonaya in la geeyo dad mathali kara bulshadan kuwaasoo magacoodu haraage noqon doona kuwii dhaxalsiin lahaa jiilka soo koraya ee koonfur galbeed Soomaaliya wax muuqda oo la taaban karo maanta waa maalintii dhallinyarada taasna waxaa mudnaanteeda iskale saa idinkugu sheegay ninka majaraha u haya koonfur galbeed oo aan ku kalsoonahay mar walba in uu noqon doono nin maanta u hiiliya mujtamaca koonfur galbeed kana saara jahliga mugdiga ee ku gadaaman una sooca mudanayaal sidii hore aan uga baran codaynta meelkeeda markii la joogo mudanayaasha baarlamaanka la dooranaya afkaaga uu ku jiro codka qalinka intaadan warqadda saarin ka hor ergayahay bulshayahay beerayahow wax dooran doonow ugu daar qalinka bulshada qofka maanta aad isleedahay magacaaga wuu geen karaa meel muuqata maamulka koonfur galbeedna wuu ku taageerayaa anoo ku dhiiranaya in aan noqon karno bulsho wax muuqda samayn karta darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay baaqaan dirayaa dhegahiina ha ku dhaco dhega laab u duleesho yuusan ku dhicin dhega leyr u duleesho maanta way idhaaftay farku dhegis lama rabo fursadda intaad haysato filan waaga kugu dhicin fallaarta aad tuuraysa la fiirso meel fiican kursiga adaa iska leh codkaagana adaa iska leh maxaa xeendaab kugu xiray maxaa xarigga kuu dheereeyey maxaa seetada kuu diidan maxaa kuu diiday in aad qaadato door muhiim ah oo dadkaagana darajo gaarsiinaya maantay kula taallaa oo tiigsan kartaa tagtadii wixii kaa tegey timaadadana aad ku sixi kartaa shalay hadday timaadadaadii khaldoontay codkaagii meel cidla'a ku dhacay maanta waxaad haysataa fursad u hiili ninka dhallinyarada ay u taagan inuu qabto xilka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee u baahan hiilka iyo hooga adiga aad leedahay ee kaaga gogol fadhiya gocasho raagtay waxay leedahay la yidhi gardarro horoo tagtay shalay haddaad gardarro ku dhacday ood garab siin weyday kan gargaarka u baahan ee galad kugu sheegan lahaa maanta 4 sanoo dhammaatay
عدلة كمادن جوجين ما عدلة كمادن جوجين كمان جهادين واتكو ديران لهذا قاعدنا وقت بحله مع صوماليا وحي ترى هذا تكتداي تمع دقبو تكتداي تمع دقبو طلعي وهذا الإيش الله تمع دقبو هذا إسكالو عندنا كوجمة تأكيل كرت إن كودر قصة قف آدم ربين إن عدورته ما حدن جوكته أدو أركي كرا أو قادن كرا كوجو حريدان مالين أو دماته برين الباب كلاجا صحرنايا أدو دوران كرا ممثل جول جوجله شعبيتنا هستو ما حكوا دري مد جدار كبريكا جتجيه ورجلهنا دقن كو جعنت ما أنت وجرته قبل ماذا الصوماليات إنه قرب استاجنه قالت إبويانه ما نديو نلا دوبتا ما نديو نلا دكا ما نديو نلا سارة وحن دوني إنه عن ربنا إن عن أسمينا مجتمعنا الصوماليات وحن كفليا مرول بكفليا مدنياش شرفت له بيلها الصوماليات جارهم كو أبتر صدق وفرق البد إن أي دوران مقام قفكم متلي كراميل نجارسين كرا مدنيال يمروين عن كلا دعين ميجن ما صوص عدنا لقى فلان دونه إن إكسب بحان ما من قبلت كوفر قلبت صوماليا واحد هيستان فرصتي وقالي سنة إبت إذا صامرتا واحد هيستان معمول دلين يرد آدو دي رجلينيا واحد هيستان مدنيال لو ديان كرو برلمان كوفر قلبته أو دورنا يسنة تردا واحد هيستان إرجوين آدو تربدن أو له دمير صوماليا دمك كوفر قلبت ما أنت أجادي وحي شركة تجي أو خالدمي أنت جعنت كوسارن تحي قلنك يا ورقده عدينتنا أفكار يكجرتو بلشيه براروجا كلا باندية دتك أنت ترى بني ساعة وين ذهبت أنت ترى بني طرقت وين ذهبت أنت ترى بني ساعة وين ذهبت أنت ترى بني طرقت وين ذهبت بشن تحسن لك وإلى ديشان بلشيه براروجا كلا باندية دتك كبارة كوا أقومضن إباهيدي نكدبو كبارة دتك كوا مضن إباهيدي ندبولي كرا إذن كو كفا إذا سنة يا مضنها مرجع ما أنت إذن هيا دلين يرد ميجن مقام كودسيجي ما هذه هكا جارتي عبد العزيز حسن محمد لفتقرين صوماليدو كارين عرفتي كبحتي كفتي كعدي جبتي وكبتي هابيل با كنجيي إنك ساريلا واكن نرطري واكن نسو كان واكن أدى مهتسنتين أنت أنا وحي أحيان هذا الكي براروجة iyo bogaadinta bulshada koonfur galbeed iyo maamulkooda isku duuban oo maalmaha soo socda la filayo in ay u dareeraan codbixinta doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ha noolaato koonfur galbeed ha noolaato Soomaaliya dhalinyarada garabkooda Allah galo ergadeena soo socota in la qori dooni iyo beelaha koonfur galbeedna waxaan ka rajayn doonaa in ay qalinka saari doonaan dhalinyarada isbedel doonka ee doonaya in ay meel muuqda gaarsiiyaan bulshadooda maalin walba dandaraysan ee u baahan garab istaag iyo daadheynta ilaahay haydin daaya doorta xildhibaanada idinku habboon ee u diyaarsan in ay bedelaan dalka iyo dadka kana dhigaan kuwo mar walba horumarsan gaaray qeyrkood kuna abtirsada gobonimo iyo guul والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت ترى بني ساعة وإن ذهبت أنت ترى بني طرقت وإن ذهبت أنت ترى بني ساعة وإن ذهبت أنت ترى بني طرقت وإن ذهبت عصبوني بشن تحسن لك
waa inaad daryeeshaa